رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن علي خيري ويوهلين ايان تليها عيدان كبوليسكا يتليها عيدان كأسلوبتا يسيدو كلا وزير كأمنيقى الصومالي ايا كورمير كتغي غار كميدا اسقوزيادا يحرمها اي كوالغلان عيدان مدى بوليسكا سيدو كلا رئيس الوزراء ايا بوغد حرونتا السي اي دي دا يتليسكا بوليسكا وحيونا سوين دين دي يسيدا اي اسعطو سجد أمنيغا عاصمدا يقاب كهي عيدا مضو ولم عامليان الشعب كصوماليادا إساقو نبقادية شقادة وناكسن إي أي هيان عيدا مضا قرنكا كرمير كه رئيس الوزارة حسن علي خير يتلي ياشا عيدا مضا هيا إيمان إيسا حلي هاي فودا ينقصو هاي سوهم مالين ته عيد الفدرقا دمان دلين يرادة لصوته برين وحان لي هاي همباليو دولد ولالهن رجبوتي ونصو تبابرتين وحانوغا ماد علينينا دادالك ولالنمي مرول بنا لقرب تاقينيهين عيدن كعصوب ولصو تبابرين وحان لا يهي كسور دوادة دالكي نهويو وحاين سويس الشقاء دو علوس لكنه شقاء دو واناكسن وقفو قبت دالكيسا تاسو آه دفاع دالكا دو هويو waxaan rajaynayaa in aad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina waxaan u mahadcelinayaa wasiirka iyo taliyaasha kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad muuji waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed la shaqeynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo laakiin waxaan idin kaga mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyaasha dulqaadka aad muujisan fahamka aad muujisan waan ogahay inay dhib tahay in waqtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisan waan ogahay inay waqti qaadato meeshii la aadi jiray sababtoo ah in baaritaan badan baawurta lagu sameeyo waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si dardar gelin doono aan soo gaari doono hadii Ilaahay iraado waqti aan loo baahneyn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago inta laga gaarayo ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalkaas waxaan idin ka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan inaad ixtiraamtaan guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina meelaha aad taagantihiin dadka waayeelka hooyooyinka iyo caruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan jidadka ka gudbisaan ciidanku waa astaanta qaranka fadlan muuji astaantaas waa mahadsantihiin waa idiin hambalyeynaya kulligiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maxamed cabdiqadir xasan bulshaawi yare tv ga caalamiga sbs tv magaalada muqdisho